kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay war naxdin leh oo laga maqlay filla Soomaaliya isla markaasina ciidamadii ku maqnaa dalkaasi Eritrea uu geeyay farmaajo oo la sheegay inay qaar badan dhinteen dawladda oo sheegtay war naxdin leh oo ku saabsan askartii uu farmaajo geeyay dalkaasi Eritrea afayeenka filla Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa shaaciyay in qaar ka mid ahi askartii tababarka ugu maqnayd ay dhinteen xilli dhowaan farmaajo faylka ciidamadaasi oo gaaraya ilaa 5,000 uu ku wareejiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud xafladdii xil wareejinta ee dhacday 23 may isagoo ka qayb galayay dood su'aalo weydiin ahi oo ka bixisay somali cable tv afhayeenka ayaa sheegay in askarta qaar ay ku dhinteen tababarka qaarna ay si caadi ah u dhinteen isagoo aan la wadaagin bulshada tiradooda inta ay la eg tahay maamulkii hore ee farmaajo wuxuu sheegay in hal askari uu dhintay askar soo baxsatay sanadkii hore waxay iyaguna xaqiijiyeen ilaa 7 askari inay dhinteen weli lama oga tirada rasmiga ah ee ilmihii askarta loogu qaaday dalkaasi Eritrea tababarka qaar badan ayaa ku dhintay qaar baa jira oo iskood u dhintay waalidiinta way ka warhayaan caruurtooda inta dhimatay iyo inta nool waana la keenayaa dalka maanta ma jirto dowladda Soomaaliya xilli ay uga baahi badan tahay askartaasi maadaama ahmiyad gaar ahi amniga uu u leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayuu yiri Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxtooyada filla Soomaaliya afhayeenka wuxuu dhanka kale beeniyey wararka sheegaya in dowladda Eritrea ay madax furasho u haysato askarta maadaama aan la siinin lacag dhan 50 milyan oo ku baxday tababarkooda cuntadooda iyo waxyaabo kale oo la xiriira nolosha ciidanka ku jira xeryaha tababarka afhayeenka ayaa ugu dambeyntii beeniyey warkaasi inuusan ahayn waxba kama jiraan bishii la soo dhaafay markii uu xilka wareejiyey farmaajo wuxuu khudbadiisa ku sheegay in 5,000 oo askari oo dhammaysatay tababar ay diyaar ku yihiin Eritrea oo dowladda cusub laga doonayo inay soo qaado ciyaalkaasi laakiin warar kale ayaa sheegaya in tirada askarta ay gaarayso 5,607 askari iyadoo aan la ogeyn sababta uu farmaajo u qariyay inta kale UN-ka ayaa sanadkii hore sheegay in ciidamada lagu arkayay magaalada Ahum ee gobolka Tigray waxayna ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalkaasi Ethiopia lama hayo cadeymo muujinaya in askarta ka dagaalameen Tigray waxaana mugdi badan uu ku jiraa kiiska dhalinyarada oo 2019 iyo 2020 uu Fahad Yaasin si qarsoodi ah ugu qaaday dalkaasi Eritrea isla markaana uu geeyay dalkaasi Eritrea oo ah dal ku jira nidaamka kali taliska ah oo ka go'doosan dunida inteeda badan maadaama cunaqabateen caalami ah uu saaran yahay dalkaasi halka qaarka kalena dhowaan la soo celin doono laakiin farmaajo ayaa been xooggan u sheegay ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale nin hubaysan oo weerar ka geystay baar dheere oo isna toogasho lagu dilay wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa ku waramaya in nin hubaysan uu weerar ka geystay degmada baar dheere kaas oo markii dambe isna toogasho lagu dilay sida ay shaacisay saraakiisha laamaha ammaanka ninka hubaysan oo la sheegay inuu ka tirsanaa al-shabaab ayaa la sheegay inuu rasaas ku furay askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo qof shacab ahi oo la socday waxaana askariga soo gaaray dhaawac fudud sida ay xogtu sheegayso wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga uu iska caabin sameeyey isla markaasina ay sababtay rasaasta u furay inuu ku geeriyooda ninkii hubaysnaa ee shabaabka ahaa sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawac askariga ka soo qaaday goobta isla markaasina sameeyey baaritaano dheeraad ahi saraakiisha baar dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ammaanay askarigii ka hortagay weerarkaasi isla markaasina dilay ninkii weerarka ku soo qaaday waxayna shaaciyeen in tani ay qayb ka tahay feejignaanta ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala halkaasi baar dheere ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo waxaana inta badan ka dhaca dilal qorshaysan iyo weeraro ay fuliso kooxda argagixisada al-shabaab oo ku xoogan gobolkaasi Gedo